بسم الله الرحمن الرحيم. قلبت وحنا هلكنا نشجنا إن تاجرنو نيو أمريكان سوكر كلاب وهو جاميو كوتش عبدول سادركتان إن عرور فربضن أو سوماليات أيها كفاية دستي برنامج كان أو لغو براكو بدا عقتا إن رنتي فائدة وين أيوليها بالشدة عرورتنا مارتي فائدة بدن أيها كهلين أو عافي ماذا هان iyadina maskaxdaba marka ilmuhu sportska ku mashquulsan yahay sportsku wuxuu tarayaa waxyaabo far badan xitaa xagga maartay ee waxbarashada kale ayuu ka caawinayaa wuxuu kale ka caawinayaa ilmuhu inaanu ku mashquulin waxaan danta ku jirin ama waxyaabaha wax yeelaya sida TV ga oo maartay carruurta yar ay u daawadaan een kuwa kale oo iyagana yar waaweyn oo kale caruurta kale wuxuu iyagana ka ilaalinayaa inay maartay een meelo xun ku dhacaan ama balwado iyo waxaas ay maartay ay faraha la galaan marka programkan waa program fiican een anaguna waxa weeye een waa muhiim inaan garab istaagno waalidahan anigu runtii programkan wiilkayga ku jira aad baan uga mahadnaqayaa dadkii suurta galiyay oo coach Abdul ugu horeeyo ee mas'uul ahaana waxaan ku dadaalayaa inaan maartay een aanu ka qayb qaadano oo maartay een aanu qayb ka noqono wanaaga kan socda taageerno een runtii een waxyaabaha aan jecelahay inaan qabtana waxa kamida inaan u soo jeesto dhinaca sportska khaasatan kubada cagta runtii een walaalka Ismaaciil laantii hawshan nooma suurta gasheen een baahda Somali TV oo kamid yahay Ismaaciil Siyaad Saciid Saalax yani Awil Dulyadeen Abdulhakiin ragaas runtii waa rag sharaf la weeye oo runtii wadaniyeena weeye oo bulshadana jecel markasana waqtigooda u tabaruca waqtigooda u volunteera laakiin iyagana waxa leeyahay dadaalka sameeyeen wax tar weyn buu keenay faa'iido weyn buu dhaliyay een ilaahay waxa idinka bareyna miisaanka xasanadka inuu maartay idinku daro taariikhduna waxa idinku xusin doontaa wax wanaagsan. Thank you very much. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Fadlan hala taageero New American Soccer Club si markaa ay dhamaan caruurteenu u wada guuleystaan xagga sportska iyo xagga waxbarashadaba oo sportska iyo waxbarashadu mar walba socdaan mana kala hadaan. Waa mahadsantihiin.